waxa markan aad doonaa oo aad waliba si toos ah idin geyn doonaa dhanka iyo sidoo kale hoolka doorashada ay ka socoto maadaama Hirshabeelle ee doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya maanta ilaa iyo berito maalinta ugu dambeysa ay arbacadana lagu wadan la soo gabagabeeyo ee waxa si toos ah halkaas ugu sugan wariyaheena Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaasha oo kamid ah wariyaha ka howlgala warbaahinta City ee Shaasha markuu uga horeeyo soo dhawow marka xigtana waxaad nooga warbixisaa aniga iyo dhigaysiyaasha mudawadayaashaba sida ay doorashada u socoto waliba ay u bilaabatay iyo jabiga guud ee hoolka doorashada ay ka dhacayso ee masada Umar hadda waxaan ku suganahay hoolka ay ka qabsoomayso doorashada aqalka sare ee xilibanada dawladda Soomaaliya kuma talaya dawlad goboleedka Hirshabeelle ilaa saddex kursi ayaa maanta la filayaa inay qabsoonto doorashadooda kuwaas oo ay ku kala tartamayaan siyaasiyiin mid walba saameyntiisa uu xambaarsan yahay oo aad loo hadalhayo kursiga Hirshabeelle ugu hadlaynta badnaa marka loo eego kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabeelle ee ku matalaya dawladda Soomaaliya waa kursiga uu ku fadhiyo senator Muuse Suudiyeel Xow oo ay kula tartamayaan ilaa saddex siyaasi oo iyagana miisaankooda iska leh maalinkii shalay ahaa mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhageystay khudbadaha ay jeedinayeen mid walbana waxa uu rajaynayaa in uu kursigaasi ku soo baxo hasaate dadka kuraastaasi ku tartamaya waxa ay kala yihiin Muuse Suudiyeel Xow Cabdullaahi Sheekh Xasan Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci iyo waliba Dr. Xasan Cadaay Cali sidoo kale marka ay idlaato doorashadaas oo la filayo in kursiga ugu horeeya laga bilaabay uu noqdo waxa sidoo kale tartami doona hadii raalli ka noqdo Fartuun Cabdul Qaadir Faarax Karama iyo Sacdiye Yarow Aadan oo iyagana kamida sanatarada musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabeelle sidoo kale waxa tartami doona isla maanta hadii uu qadaro Professor Maxamed Ismaan Dhagajuun iyo waliba Nuur Maxamed Geedi Anjeex oo iyagana doorashadoodu ay ka qabsoomayso isla hoolkan aan ku jirno si guud hadii aan kugu dulmaro saddexda kursi ee lagu kala tartamayo calaamadahooda ama sumadahooda waxay kala yihiin Upper House 13 Upper House 10 iyo Upper House 9 oo doorashadoodu la filayo inay qabsoonto marka guud ahaan xaaladda magaalada aad ayay u wanaagsan tahay marka laga tago ololaha socdo oo 72 xubnood ayay qayb ka yihiin 9 xubnood oo maanta tartami doonta sidoo kalena waxaa hari doonta ilaa 5 kursi oo 3 kamida maalinta bariya tartankooda la gudagali doono labada kalena maalinta ugu dambeysa la soo gabagabeyn doona insha Allah waa yahay aadaad u maasanta Cabdishakuur waa maasanta Umar go dhigistayaal dawadayaal wixii ku soo kornana gabi ahaanba hoolka doorashada ay ka socoto iyo sidoo kale kuraasta halkaasii lagu dooran doono maanta guud ahaan wararkii ugu dambeeyay waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan.